Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi ayaa ansixiyay sharci muhiim u ahaa oo kol hore ay soo gudbisay madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Shirkan oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxaa soo xaadiray 43 xildhibaan oo baarlamaanka maamulkaasi ah. Ugu horreena xildhibaanada ayaa laga hor akhriyay codsigii madaxtooyada ay soo gudbisay, iyadoo intaasi kadib cod la geliyay. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf ayaa sheegay in iyada oo la tixraacayo xeerarka u degan dowlad goboleedka Puntland ay ansixiyeen iibka dhulka laanta bangiga ee magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu sheegay inay soo gudbisay madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Warqadda saddexaad, hanti kasta oo qiimaheedu ka yar yahay $50,000 waxaa awood u leh xoolaha golaha xukuumadda. Wixii ka badan $50,000 waxay u baahanaysaa ogolaanshaha golaha wakiilada. Afar, gabiibta hantida dowladda waxaa loo marayaa habka tartanka xaraashka furan. Mudanayaal, sharcigu sidan ayuu qabaa. Marka maadaama ay ka badan tahay qiimuhu $50,000, goluhu warqaddan waxay u baahan tahay inay cod ka hesho golaha. Sidaa daraaddeed, codayntii waynu gudagelaynaa insha allah bilaahi kariim oo ka jawaabi doonaa marka howlwadeenada ay noo diyaariyaan. Mudanayaal, ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo yaa ogol yaa tiday tuudmo aamus mudanayaal la aamuso codayntu intay socoto. Codayntii ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo waxay u dhacday sidatan. Quorumku waa 43, ogol waa 14, tiidmo waa eber, aamus waa 2, 43 codsaasay dhigayeen. Sidaa daraaddeed, ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo sidaas buu ansax ku yahay. Cumar Guxuur, Baahinta City.